wasaarada arrimaha dibadda jamhuuriyadda carbeed ee masar ayaa faahfaahin ka bixisay hubka dowladaasi ay siisay dowladda federaalka ee markabka lagu soo qaaday ee kusoo xirtay degeda magaalada muqdisho war kasoo baxay masaarida ayaa lagu sheegay intani ay qeyb ka tahay kaalmada xukuumadda qaahira ee dhigeeda muqdisho ujeedka uu yahay in ay qeyb ka qaadato xoojinta amniga iyo dib u dhiska ciidanka dowlada masar ayaa sheegtay in iyada oo ka duuleysa heshiiska iskaashiga labada dhinac amniga ah in ay u qaaday tallaabo ah mid xoojinaysa walaaltinimada iyo sara uqaadista amniga guud ee soomaaliya hubka aanu soomaaliya siinay waa mid lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo cilaaqaadka kale ee nagala dhexeeya ujeedku waa xoojinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada kaalmada milatariaha ayay masaaridu u martay nidaamka iyo dhabaha saxda ah ayaa lagu yiri war kasoo baxay wasaarada arrimaha dibadda ee masar soomaaliya ayaa heshiis dhinaca difaaca ah waxay la gashay dowlada turkiga iyo masar waxaana bilowday kamiro dhalinta ka heshiiskaasi iyadoona xukuumada kaahira aidii ay u qalabayn layd cdmdaqaabka id ee malikani waa premier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna hormari nolohaada dhaqaalerr